shirkan wada tashi oo in muddo ah beesha xuseen aadan oo ka tirsan beelweynta muuse saleeman uga socday deegaanka adinkar oo hoostaga degmada ka raaxo ayaa waxaa ka qayb galay suldaan maxamed suldaan muuse isimo nabadoono siyaasiyiin dhallinyaro iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada shirkan ay ujeedadiisu ahayd wadatashi iyo turxaan bixin ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay nabadoonadii ka qayb galay waxa ayna sheegeen in guul laga gaaray ujeedooyinkii shirka loo agaasimay shirkan muhiimaddiisu waxay ahayd beesha xuseen aadan in ay danaheeda kaga hadasho beelaha la degan oo la diriskaana insha allahu nabad kula dhaqanto iyo dadka muslimka ah intaa kadib dowladda puntland ay taageero u muujiso wanaagsan arrimaheeduna sidaas insha allahu ku dhammaadaan halkan waxay isugu yimaadeen bishii sideedaad bishii lixaad sideedeedii beesha beelweynta xuseen aadan waxay isugu timi danaheeda iyada gaar ahaaneed oo ah magaca xuseen aadan iyaga oo ka tashanaya waxa la yiraahdo turxaan bixinta beesha xuseen aadan iyaga oo ah isugu yimi taageerada dowladda puntland oo uu hogaaminayo saciid cabdulaahi dani beeshu markay isugu timi howlaheeda ay isugu timi wax badan ayay ka manaaqshood waad garanaysaan shir socday laba bilood oo lagu baxshay juhdi aad u tiro badan iyadoo bulshadaasi qayb kasta oo ay leedahay oo ay ku leedahay dowladda puntland ay shirkaas uga soo qayb gashay taageero dowladeed iyo danta xuseen aadan labadaba waxaa la soo dhaweynayaa oo kaleeto ciid kasta oo derisa oo beesha la derisa waxa uu taal oo beesha ku soo dhaweynaysa gogol nabadeed wixii cidi ka qabto wixii lagu leeyahay ciid kasta waxay ugu soo dhaweynaysaa gogol nabadeed inay kaga baxshaanin kagana xaq baxaanin kulana xaajoodaanin cid kastoo wax ka dhexeeyaanin taasi waa shirka waxa loo qabtay gogol nabadeed baa loo qabtay waxay kaloo beeshu ka tashatay oo diyaar u tahay wax kastoo dalka u ah hagid horumar wadajir wada shaqayn dowladeed bay booshu diyaar u tahay una ujeeda taas waxay kaloo diyaar u tahay walaalahooda ama kuwa la dhasho dhow ha noqdeen oo aan iyaga ka dhexayn wax turxaana ee ay ka dhexayso walaalnimo wax wadaag ay ka dhexaysona inay u wada tashadaanin sida beesha xuseen aadan u tashatay inay u tashadaanin kuwooda kaloo la dhashay ay u wada tashadaanin isugu wada yimaadaanin isugu gogol dhigtaanin wax kastoo ka dhexaya ay fara wax isku tus ay kaga tashadaan bay doonaysaa beesha xuseen aadan ciid kasta oo xigta ciid kasta oo deris la'ahna waxay u dhigtay gogol nabadeed inay kula noolaato deris ahaan ugula noolaato walaalnimo ugula noolaato wixii la kala qabona loogu kala baxo si walaalnimo ah si sharci ah gogol nabadeed bay dhigtay cid kasta oo islaam ah ay u dhigtay inay kula xaajooto nabadna kula noolaato taasu waa mid midda kale waxay tahay beesha muuse saleeman qaybaha badan leh oo reer ibraahin leh oo ciise ugaar leh oo cabdicismaan ugaar leh oo hadda galaha aan joogin sidaasoo kale baan rabnaa turxaan bixintooda iyo wanaagooda iyana markay dhammaystaaniin guud muuse saleeman aan isugu nimaadno oo kuwa iyo kuwo ka culusba aan ka wada xaajoonno ayaanu leenahay wixii ahaa tandarisyada tolalka saleeman maxamed aan isugu dhownahana gogol ayaa u taallo inay ku wada xaajoodaan waxyaalaha lakala tabanayo tafadal baanu leenahay tolow tafadal aan isu nimaadno aan wax kala guranno nabadaan ku wada noolaanno diiwaanadan lasoo qoray miro dhalkooda waan rabnaa inaan adkayno inaad adkaysaan baa rabaa waxaa kaloo jira waan baaq u dirayaa beesha muuse saleeman inay dhigato gogol ay sidaan oo kale isku turxaan saadho ama muslimiinta oo dhanba shirkan waxaa ka soo baxay wax wanaagsan muddo badan ayuu soconayay sharaf weyn baa ku dheehan ilaah idankii waxaan rajaynaynaa meesha uu gaari doono inay noqoto meel khayr baan ilaah ka rajaynaynaa ugu dambeyn xildhibaan shirmaarka cali cilmi oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda puntland ayaa bogaaday natiijada laga gaaray shirka haddii anoo ku hadlaya magaca puntland ee shacab ahaan iyo baarlamaan ahaan iyo dowlad ahaan
kolayba een salaantaas iyo bogaadintaasna waa kuma haysantihiin hambaryada diraysan iyo de iyo bogaadintina waan gaarsiinayaa insha Allah hadda demir iyo hadda wax kasta isku gudbiyaayo wax kasta waxa noqonayaan waxa macnaha markaba digaaraya een insha Allah waxaan in rajaynayaa guul iyo farxad wixii kale to oo macnaha qabiyana in dhameystaan isimadiin iyo odayaashina inay ku iskaashanaya insha Allah intaasna ku dari laha waana taageersanahay waana garab taaganahay Ahmed Xareed Gamute Puntland TV degmada Raka Raaxo